ورحمة الله وبركاته داود يا لدي الهانتين با ميل كستو اتوكتان وحان دلين يفيد وعنو وناكسن كنا سعود واد برنامج كان حول كامدة دالة دا او طبعا هذا هنوك ليدين كيمن شري حارون تتي فيغا استارو كل يحي مغالة دا هرقيسة لكن برنامج كعاو سيدي هرو كدوية وحانو دي كغيمن يا تطبعات كان مغالة دا برع اي حارون تقبل كتوغلر برنامج كعاو وحا او مرتوية او مركاسي قعوين كغيستي او برنامج كحول كامدة دالة دا انو لد بالدقية او مركاسي لد دا هين دونا وخالد احمد محمد خالد بكيلي او انو مركاسي استوديو يعاو برنامج كا او دين كيمن دونا مغالة دا برع انو كلان هاي هاي خالد in aadiyad badu ma hasan tahay faadumo ismaaciil faadumo riyad in dawadayaal ku soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad barnaamijka xulka madadaalada telefishinka caalamiga Star TV runtii dawadayaal barnaamijka in badan waxaad maqashayeen iyada oo la leeyahay waxaan u diin kaymanayaa in magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliya xarunta guud ee telefishinka Barse maanta waa ka duwayahay buruc ayuu barnaamijku soo jooga runtii barnaamijku waxa weyn aniga ayuu marti i yahay faadumana waxay marto tahay gudahan buruco iyo baahda Star TV ku soo dhawaan kulan hay faadumo in Khalid aad baad mahadsan tahay in marar badan barnaamijka xulka madadaalada ayaaban isni Khalid Ahmed Maxamed haydi kala qayb qaato balse laakin way suurta galweeday alxamdulillaahi rabbil caalamin caawa way suurta gashay waan wada fadhina bal Khalid waxaanu ku baranay sheekooyin macaan oo qosol badan marar badan baan Khalid in badan aan wada sheekaysan in meel wada joogni marka Khalid uu deeyay sheekooyin aad u xisa badan baad mararka qaar iga sheekaysaa oo mararka iska faraxsanay la sheekay oo lokal ino aha laakin waxaan shaashad dhigay ah waxaan doonayaa barnaamijka xulka madadaalada ee dadweynaha in aad la wadaagto insha Allah taala may wixii aan hayo iyo wixii barnaamijka la soo gaarsiiyay halka waan ka soo gudbinayaa in aad iyo waliba riwaayado kala duwan oo barnaamijku idin soo gudbiyo soo idin la qaato waqti aad firaaqada haysaan absolutely in baahda Star TV markastaba waxa ka go'an in idin soo gudbiyaan barnaamijyo runtii qiimo badan oo idinka si gooni idin taabanaya hadaan soo qabto sheekada ugu horeysa faadumo ee barnaamijkeena xulka madadaalada iyo xarunta guud ee burco in runtii barnaamijka bal waxaan ku furaya sheeka cajiiba haye sheekada markii la soo diray ee aan akhristay anigu waan qoslay marna waan yaabay xaaladaha soo dhacaan haye in runtii in waa xaalad dhacdo oo dadayga qaar bay ku dhacday absolutely sheekadan waxay khuseysaa ama ay ku saabsan tahay heenaasaha waa rag heenaasaha fara badan dumar ku ma sayraan iyagu ma sayr badan yihiin madalada waxa ku qaatan bay ayay xaaladoodu ma sahlan laakiin rag ka sii xun qaalida mararka qaar marka aad aragto nin heenaasan de burkuba kugu dhufanaya haay haay waan qarqatimada tibti magaranaysa tibti weyn ee mooyaha ay guriga hortiisa la fadhiista waan ninka heenaasaha hay waan gar marka faadumo in sheekada maxaa soo diray in mid kamida dadayga kala duwan ee qiimaha badan runtii aanu mahad celinayno ee ku xiran barnaamijka xulka madadaalada telefishinka Star in daawadahaas magaciisa waa Sakariye Cabdiraxmaan in sheekaduna heenaasay ku saabsan tahay waxa weeye sidan ku sheegay haye ragu markay dhalinyarada yihiin ay guurdoonka yihiin waxa weeyaan inanta halka martay heemalkeeda uu ka helo meelan oo daba dhakada waxa dhidhiyo xaleenanta shidan ee quruxda badan haye marka waxa weeyaan mid kamida
inaan kaas dhan yaradahay waxa ugu wada shakisanayeen inaan hay inaan taa wada shakisanayeen waxa walaal la ah wiil dhalinyaro isaguna markaas isagu wuxuu ku baan yahay wiilka dhalinyarada wanin heenaasa halkan aya haadu baxday sidaata yaa ku gurigan waxa weyn xaaladiisu ma sahlanaa in maalay maalmaha kamida inaan tiyo een waxa weeye waabaynato inaan xishood badan baaba heedo xaystiray gidaar iyo meel halay taagay gurigooda baa inaan kale hor istaagtay kula hadlaysay absolutely iyada gurigi kula hadlaysay wada hadlayaan ayuu ninki bartaas kala ka soo baxay kiina sahay khatarta weeye markuu barta ka soo baxay inaan wax istiray dhulka ayaa kula gooyay ama isaga ayaa la gooyay ilaan waa wax weeye waa hinaas oo xaaladiisu ma sahlan markuu la fuulay ninki adigu waa milkantii haay waxay ku tir wariyay ahay waa walaalkay haduu ku arkana ama isugu arkaa wi aniga wax weeyaan adigana wax ku yeelayay wax diyeelaysa waxa weeyaan in ninkani caadina ma aha caadina weeyay caadina faa caadina weey kuriga gal wani niga jeedinaya way ka hortagtay walaal aleekum salaam waxba isay isugu dhex qalad ininkii ba guriga gal guriga qol dambe halkaas uu sii kalayo waxa weeyaan markuu guriga gudhiisa soo gaawal hawl maanta kum dabada ku taagay waxa indhaaga taagtay saata waxa dabadana taagnay waxa maadiga hortimi hay dibatana waa walaal waxba ma aha oo show iyadana talab oo ay ku cadahay sadiya shaqada nin baa ila guriga ugu jiray bismillaah waxa weeyaan markii halka waxa weeyaan in kidinki guriga uu soo horfaystay ba kursi baa buu dhigtay halkaas uu soo fadhiistay inankina bartaas oo kali ku jira qol halkaas oo kalaayo inanti kolbo ay ku noqonaysa kolna isaga hormaraysa talo uu ka tago allaah yaa ka saaray waxa weeyaan saaxiibkiisu keenay talo ka kaxay naf baahay dad in waxa weeyaan in markii dambe ee uu tagi waayay ay inanti tala ku cadaatay waani ogtahay haduu arko ninkan guriga ku jira in xaaladu ama iyadu baxan tahay ama inaan ka isticmaali yinde baxan yahay ilaa baa ka jacayl kale naadana waa khatar oo ilaashan dhin cala way ka ilaashanaysa marba meel bay marba meel bay taadina way darantay tiisina way darantay maxaad sameeyay dhin cay badan bay wax ka qiimeynaysa wax weeyaan in markii dambe ay tiri wariyahay warni uu xagga dambe ka dhaco guriga ka dig saa ugu dego halka mar yaa nawal ka digi ba maxaa miyaan ka daga kolbo waxba ku yiraahdaa de markii dambe ayuu go'aan qaatay ah in horta gurigan halka ka dhaco ilaa hina saagu weena ba kidinkii u fadhiyo bixi kareemaaye waa inuu biraha iyo xagga dambe isku qaado jiro xagga iyo suuliyada iyo meesha weyn uu dhex maraatay haye waa weeyaan kor inanka gurigi haye ka dig haye reer kale halkana oo family-kii iyo halkaas ayaa u dhakada kaga dhacay waa la gooda taladii ba tala ka sii daran ba meeshii waa lagu kacay tuug ba la mooday allah allah dumar waxa arkayna dad dumar ku xaween xasharaad ka yaraad ay arkaan ayay qeyladooda ka yaab samayay waxa weeyaan in qofti dumar guriga joogtay iyo dadkii uba tooga tooga tuuga waa lagu subxo reerihi kala dariska jiiraanka baabka furo waa la yiriyay inankii waa la yiriyay inankii ba ciliba isagoo daalayo maanta ba meel lagu hayeeyo tabcaansan oo hinaasa kasoo booday ayaa bad kala kusoo dhacay de wax weeyaan in inankii oo tala ku cadahay ayaa la yiriyay waqti dhowr markii la yiriyay iyo ila bara ayaa markii dambe la qabtay kiyo nafi baa inay kula jirinta ayo asagii Allah naftay sida naftu hayso de markii dambe ayaa war maxaa tuug iyo tuug loo way aad noogu soo dhacday kasoo dhacday reelaha ka duns qaxira baabliisir war ma aha ee wax weeyaan in dambuhu ka hadlayaa hadal ma jiray inaan taas aan soo haysaa wuu tiri markaa inankana waa la yaqaanay inuu naasay yahay oo inanta ilaaliyo iyo reerka markaas aan la yiri waxa weeyaan taas ugu too walaalkeed bay soo talaasay wacdaad dowday waayay laba oo haayo wuxuu ilaayna ka sii daayay iska daayay marka xaaladaasi waxay taabanaysaa in xaaladda xurunsa hinaasaha ragga hinaasaha ee khatarta ku yeeyay marka een wallahi Khalid oo sheekadaasi horta waa sheeko aad iyo aad markaas cajiib u ahayd waa iska garinayaa anigu sheekooyinka iyo kuwa kale xiisale inaad nooga sheekeyso barnaamijka lagu caweynayso een haddana intaa kaga nimaadno horta adigu intaanad sheekada kale u gelin Faadimo een kaas waxa uu hinaasii ragga marka aniga waxaan sii ragga oo xano hinaaso hooda dhah ka sheekeyn waayay ilaa waxa la jirtay dumar ka tala xamarada ku qaadanaya xaaladooda ka waran si kooban een horta Khalidow hinaasa wax la yiraahda waa wax dadku way ku kala bedeen yihiin waar ragga iyo dumarku ragku xun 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 wad arkaysaa oo khatar mararka sheekooyinkii beri gore lagaaga sheekeyo waa sheekooyinka aad la yaabayso een dumarkana markaad aragto deemid walba horta waa masarta anuu isma bali
sheekada waxay soo diray maxamed yuusuf wuxuu joogaa magaalada hargeysa wuxuu dhamaan wax salaamaya shaqaalaha kala duwan iyo dadheeyasha barnaamijka si wada jir ah in markaa uga qaadnay salaanta wiilka een sheekaduna markaa sidan ayay u dhacaysaa een waxa dhacday nin ba markaa sheekadu waxa wax weyn u daynay soo yeer shabaad mararka qaar ba sheekooyin aad si soo shabaha ay dadku soo dirayaan haay haay wali waa burcu ku darsan tagdeer een markaa sheekaduna sidan ayay u dhacaysaa nimba gabadhiisu dumarka qaar ba mararka qaar iska yira dhalinyarnimadii marxaladii dhalinyarnimadaan ka wali ka soo gudbay waa hagaag oo de iska xaraabaysto aroos iyo tago meel kale tago raguna de moogta il ishuugooda dheer moogta meel dheer ba wax ka eegaa waa hagaag dabadeedna waxa dhacday een gabadhi bu ka yira sadcaal marar badan oo isku xigtay een runtii sidayn ognahay ninku markuu sadcaal ka badiyo gabadhu de way iska xaraabaysta odaygii bay iga maqanayo dadka de haye mushaaric kale furan saabe sawa dabadeedna waxa dhacday uu soo garaacay maxagee joogtaa dabadeedna dee uu fahmay inaan xaafadii joogay laba qof oo isku dhexnool isfahmay aagaad waxa ku tiraa waan joogaa gurigii baan joogaa meed garanaa dadna way salba baqdaa waxa ku dhacdaa bal haddaad gurigii joogto waxa tiraa haddaan gurigii jooga bal maxaan ku maqashiyaa dadna mishiin waxay daartaa waxaan wax lagu shito maaragtay aan shito koobkii iyo ayaabay u daartaa mishiinkan kuu daaray bay ku tiraa maanta dabadeedna oo u daartaa dadna wax dhacday waa runta gurigii baad joogtaa haye ku darsa waliba qofku markuu been sheegayo iyo markuu run sheegayo isku midna uu kala go'aan adag yahayba sama marka kelimad igu soo celisaa soo rastoro miyuu ku arkayaa waan joogaa dee wuxuu ku hadlay qofka garan maayo waa been waxa lay luqulay dadku tiraa wala soo qabtaa wala soo qabtaa dabadeedna ninkii inta ay ku maaweelin jirtay maalin walba koobkii waa baxaya iyo mishiinkii waa baxaya marba waxay ku waalisaa maalintan ba gurigii yimi wuxuu yimi wiil yaroo u dhalay abba hooyo meeday bu kuuri dadna waxuu ku tiri wuxuu yidhi ma joogta abba hooyo xaggee bay jirtaa dadna wuxuu meelahi bay aadi jirtay mishiinkii bay sii qaadatay koobkii wax lagu shiidayayo way tagto dee mishiinkaasay qaadataa maalin meelahay aadi jirtay oo kaana yadaa dhashay dawa ina keedi yara ilaa maalin walba ka bixi jirta waa lugtii lasoo qabtay wuxuu koob bay qaadan jirtay marka koobkii guriga yaala intay sii qaadato bay xaafadaha marka tagtay meel la lumbi ka gelin jirta oo kana waxa weeyaan isaga koobkaasay maalin walba u shidi jirta koobkaas un bay u dhigay ismana oran koobkan lagu daba dhigay waa maxay dee ma oga inuu guryaha meel walba ay taalla dee iska aamini jiray ee laba qof markaa lamanaha sheekadaas waa sheeko yaroo gaaban waxay nala wadaagay inankaasi maxamed aanu mahadcelinay marka marar badan waxaad arkaysaa nimanka qaar dee hinaasuhu dee uu madax maro waa hagaag oo dawaqa qofna waa qofku u kalsoono dee markuu kaa sadcaalo dee in badan sheekada ayaa markaasaa u dhacaysa bay yidhaahdeen nimanka markay meel fog ka jiraan iminka markuu ninku dabada aado kale waxaa dadku uga soo sheekay gabadhaad halkaasay maraysay nin bay la socotay wax kalela socotay dada gurigii bay ku jirtayba dadna isaga waxba u qaaqaayana moogta marka sheekadu taas ayay daba socotaa si fiican khaalidow barnaamijku waa barnaamijka xulka madadaalada madina daawadayaasha meel walbay joogaana waanu salaamaynaa intii markaasi oo ka gaari waayay barnaamijka xulka madadaaladu ee uu toddobaadkan qeybu heli waaya inay ka qeyb qaataan waxaanu leenahay naga raalli ahaada toddobaadada dambe barnaamijka xulka madadaalada iska eega insha allah taala bal xaggayo riwaadaha ka waran waxa weeyaan halkan iyaga laftigooda ruwaayado fara badan oo maada ayaan inoogu hayaa balse insha allahu tacaala maadaama waqtiga barnaamijku uu xadidan yahay inta aynu ka gaadhno ayaynu daawadayaasha la wadaagi doonaa Fadumo Riyaad waxa weeyaan sidaasi oo kale waan u mahadcelinaynaa guud ahaanba dadka kala duwan ee ku xidhan barnaamijka dadka soo diray sheekooyinka faraha badan runtii ee qiimaha faraha badan leh ee maada qosolka aqoonta iyo wax kastaaba ay ku dheehan yihiin runtii ina la soo wadaagayna waan uga mahadcelinaynaa maadaama uu geli waayey toddobaadadan hadday iska dhexarka waayaan toddobaadada kale iyo markaad barnaamijka haddana la guurto ayaan insha allahu tacaala u rajeynaynaa inay ka qayb qaataan yaan hadalka idinku badin insha allahu tacaala bal riwaayadan qosolka aan ka marnayn wax sheegmadan aan ka marnayn nala wadaaga daawashaab
daawadayaal hadaynu riwaadaadka u qosolka badan ee macaanka badan ka soo noqono ee khaalid markaasi barnaamijka uu inoogu soo xulay toddobaadkan si fiican khaalidow horta kala dhammaan mayno waa hagaaga barnaamijkuna waa barnaamijka xulka madadaalada haahe adiguna shekooyin aad u xiiso badan baad markaa toddobaadkan hala wadaagaysaa baan hayaa waabad haysaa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 
وين قصو جدين دوناي هذا محل هيسا أن أنا قرأت شكوين عاد حساب هذا من هيا هذاك إن بدل ما الحدا وذا ياشا شكوين بنين هيا لكن محل أنا عاوة لينك خالد بكشة أنت أفسد مالك أنت بس سامعي بكشة أنت عيا تبدي بسنا
iyagoo aad adeegyasha marka barnaamijka ee todobaadkan ku sugan ee waanu mahadcelinaynaa daawadayaasha meel walba ay joogan sheekaduna sidan ayay u dhacaysaa nin reer miya haay waagi hore ee deynog ma wana qan malaaymike dhaqankeen hore waxaan naqaanaa uu yaryahay oo qafiye sama haay haay ee waxa jirta qofku markuu yimaado imkaada bay yimi ha shahban ku karnaya sharaab iyo xad liba qoon shahban ku karnaya ardaaga ku googleya ee waxaan ku leeyahay maxaan sheegay waa la iswareysanaya waa xaqiiqday jirta siyaasi baa la oran jiray biriga hore halri yaasi kelmadda yaasi macni waa dhaqan hore ha weey okay ha marka ee nin reer miya haay ayaa heer soo hiday waa hagaag dabadeedna neef baa la qala ha shaahi baa la kariyay ha een google baa loo dhigay een waxa neef yar buu buu marka macaano ayaa marka de loo qala halka xerada laga soo qabto loogu taay ha hay dabadeedna waa loo soo google ardaagiyo daninkii baa la marxabeysiyay sidii waagi hore de dhaqankeenii hore asaytay dabadeedna markii ay de soo fariistay waxaan ku dhigay hilibkii caana geeri een shaahi la soo dhigay ba waxa dhacday intuu ninkii farxalkay ku maqnaa ayaabo ninkii si cunay cuntadi haay waa bu dhameeyay ba bila farxal bu ku dhameeyay waa uu soo yiraahday marti xun buu qasi haay haay dabadeedna cuntadii buu laastay ha markuu cunay ba ninkii wiin haay farxalkiisa waxba ma waran oo de laba qof marti loo yahay farxalkii ba ay iska dhigo oo arkayna waxba walaa wuxuu ku dhinaadeeraw way soo wareystay xaqiiqad ku socotay dadna wuxuu ku dhinaadeer waxa ku socday meel magaaladii tuuladii baan ku socday si fiican haye maxaad ka doonaysaa inaan dhaqtar baan socdaa waan xanuunsanaya maxaa ku haya wuxuu leeyahay abateedkayga xilan abateedkayga xilan wakii bara farxalka ku cunay haa wakii bara wuxuu markaa inaad erow markaa abateedkayga xilan waa marmarsiyo wey wuxuu markaa aad abateedka lagu safro ee dhaqtar tagto aniga hayso marin xaqayga dhaaf la marka inta xarada ku jirto wad cunaysaa la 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 aniga ma wan oran la dabadi ka farxalkii baan iga sugeyd maxan ama teedka ka xiranaa neefkii dhamaad xataa kaaga daranka fad dhan baa loo keen waxba laga ma reebin waxa isla hadduu aa baristo oo caawa saxda barka kalena siiya barka kalena u dhiga caawa yareenta ruti waa sheekadii aad u xiiso badan in akhristaas ama daawadaha barnaamijka ku xidhan ee runtii soo dirtayna aad been ugu mahadcelinayna si wada jir in fadumoy barnaamijku aniga ku sheegayo insha Allah taala caawa in kuma ekaan doona oo dadku inay ina la qoslaan oo sheekooyinka akhristayaashu ama daawadayaasha ee televisionka Star garhan barnaamijkani ay soo gudbiyeen sheeko qeyra leh runtii na tilmaamaysa waaqac jira ayaan doonayaa in halkan insha Allah taala haye aan ka soo gudbiyo haye sheekadaas mid kamida daawadayaasha barnaamijka oo waxa weeyaan kanamida xulwadeenada televisionka Star xaruntii Sanburco ayaa runtiina la soo wadaagay oo inoo soo diray haye een waxa weeyaan waa ninka la yiraahdo Cadnaan Ismaaciil Ducaale haye waa sheeko qiimo badan runtii waana nugu mahadcelinayna aad baan ugu mahadcelinayna ee waxa weeyaan markeenu sheekooyinka maanta kala xulaynay ayuu bar hadda tan iga qaftay aniga igu dara deetana markaan isla eegnay baal qiimo badan bay runtii ahay absolutely ee hadeenu u gudubno sheekada sheekadu waxay ka hadlaysaa qiimaha hooyada absolutely hooyada waa qaali hooyada qiimaha ay leedahay bay ka hadlaysaa iyo sida qof kasta oo ubadkeeda kamida ay ugu horeeyso wax kastaba allah ka yeelo xubnaheeda qaaliga ay ilaahay siiyay hooyada waa qaali khalidu hay siwi siwiin baqaluta siwiin baqaluta hadaan aan sheekadan aan waxa weeyaan aan si guuda kala faadmo waa mid kamida dhalinyaro wiilkaasi ahaa haye waxa weeyaan 18 jir ay daadiisu markaa markaa madaxa la kacobayn oran kara aad iyo aad 18 jir markuu wiilkaasi ahaa hooyadii buu yimid haye inta badan waxa la yiraahdaa in waalidku ubadkooda ma kala jecla beenama laakiin markaa waxa weeyaan aad eegto ubadku iyaga waalidkiis kala jecelaysiin siday ugu dhibriyeen siday waxa weeyaan waa deecayaan siday waxa loogu diraayo qabanayaan siday ugu kala jajabayeen waalidka magaranaysa ayay waxa weeyaan ay ku kala duwan yihiin oo ubadku haye in xataa markad wiilka yar eegto sheekadu sidoo aananina ugu dhigay waxa uu xinay jiray gaama bar xaaladda dhacday hadaba heeg in waxa weeyaan in markii 18 jir gaaro ku yiri hooyo markan 20 jir gaaro maxaad hadiyada siinaysaa ee aan sanadkayga galo ee aan sanadka 20aad aan gaaro hooyadii maskaxdii bay warwareejiso
waxay markaa wiilkeedii hadiyad uga dhigto ayay garawday maadaama daawadkeedu kamid yahay jacayshahay oo anay u wadki karno isku dayanayaan oo markaanay kale xaaladas ay jirto adigu markii wiilkii waxa weeyaan hooyadii markaa ma isiin warcad oo rasmi ah wiilkii markii uu 19 daadi gaaray aan ayu wiilka xanuun ku soo booday xubnaha kamid xubnaha qaaliga ah waxa weeyaan jirka ayaa wiilkii xanuun kaga soo booday waa kaliya haye wiilkii waxa fariistay labadii kaliyood mid kamid ah haye een waxa weeyaan een hooyadii xanuuno dhakhaatiir meelo far badan bay geysay markaa een wiilkeedii markay geysay waxa weeyaan een maalmaha kamid wiilku aad u xanuunsanay hooyaduna ag joogtay ayuu dhakhtarka uu soo galay uu ka baxay hooyadii ilmeena saad u murgeysan way ka daba kacday way weydiisay waxay ku tiri maxaa wiilkayga maxaa haya haye een dhakhtarka uu sheegay wuxuu ku yiri wiilkaaga kalidiisa waxa weeyaan bidix oo waliba halbowlayaasha badan way fariistaan nee runtii ilaahay baba wuxuu maamul tagay markuu intaa ka yaraan noolaadayo in hooyadii markaa waxa ku qafinayd maxaad hadiyadii ka dhigaysaa noolaashaha ilmaheeda ayaa farxadii uu siin jiray iyo xinni iyo dee adigu kalgacaylka badnaaba ku soo duxayay la isku hooyay in waxaan xasuusan tahay maxaad hadiyad hooyay ka dhigaysaa xaaladu wiilkeedu ku sugan yahay na way arkaysaa noolaashaha ilmaheeda ayaa uga qiimo badan in iyadu noolaato bal haddii ay ka tahay qiimaha hooyadu leedahay absolute hooyadaas waxay go'aan ku gaadhay inay xubnaheedii waliba kaliideedii bidixda qiimaha badan in wiilkeedu saarto gabigeedii bayna u saarto ay hadiyadu waa dhigtay wallahi waa in way u saartay waxa weeyaan qadarada Ilaahay bay ku xiran yihiin waxa weeyaan in hooyadu kama kicin kaliida wiilkeedu saartay balse wiilkeedu uu ku badbaaday een wiilkeedii ilaa uu 20 ka gaaray xanuunkiisadii baxnaanadii ku jiray waxa weyn hooyadii iyadu way socotay way dhimatay laakiin war qadar daarana markay kaliya bixinaysay ilmihiidu u qortay markay isaga looma sheegin inay hooyadii dhimatay hooyadii waxa weyn waa xanuunkan qof iska xanuunsanay aya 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 xaalad culus ku keenay runtii hooyadu way qortay hadiyadad hooyay weydiisay maalinta 18 sano ahayd ee aad tiri waxa weeyaan een waxaad maxaad hadiyad ii siinaysaa marka 20 gaadho hooyay hadiyadeedu waa tad maanta ku nooshahay ilaahay sababta kaaga dhigay wallahi waa qiroona qaalid oo een aad iyo aad baan anigu horta u qiroodayeen een halkaasna een qolada marka barnaamijka inaga la qayb qaadanaysa iyaguna dhabankii gacanta ayaa isku hayeeno een hooyadu kulay nin de ogun ba qiimaheeda leh marka ay ka fogaatana aad baad waa darbiga qulayna ku taaganahay ba boqolkiiba boqol marka aad baynu qiroona waxa weeyaan in waxa maama carabiya ba tiraada ummuhay qursahay inta hooyada nolosha ku agtaagan tahay quruskaaga iyo ragalnimadaada iyo dumarnimadaada iyo waxa tahayba waa wax haya oo jira oo aan gabasho lahayn oo hagaagsan oo horumarkii noloshaba in aad iyo aad kaaga qayb qaadanaya aad buu mahadsanyahay Cadnaan Ismaaciil Ducaali een sheekadaas runtii qiimaha badan ayuu ina la soo wadaagay uga mahadcelinaynaa een insha Allah ta'ala gudahaan daawadayaasha telefishinkan Star TV iyo barnaamijkan xulka madadaaladana in inagu si wada jira een waxaan ugu wacyigelinaynaa Faadumo maadaama waxa weyn warbaahintu ay tahay meelaha ugu badan ee bulshada xagga horumarka iyo wax sheegmada lagu gaarsiiyo in qof kasta oo waalidkii nool yahay runtii uu waalidkii u samafalo een waxa uu naxariisto waxa jirta oo runtii la isla garwaaqsan yahay in hooyada labadeed cagood ay jannada ku jirto runtii in waxaan oran lahayn insha Allah waan daawadayaasha leenahay u samafala waxa weeyaan u dhigan bulshada u naxariista intee nooshahay nolosha baraaraha ku noolaato intii ay ka horeysayna waan duceynaynaa gudahaantood bay in Ilaahay naxariisto janna ka waraabiyo waxaan leenahay runtii badiyada ducada quraan akhriska oo badiya waxa weeyaan iyadoo hadiyada bay u tagi doontahay waan ka baxay Faadumo aad baa maasantay in horta aad baa u qiraysanahayo in kale sheekadu aad bay gashay qofkii qalbi leh markaasii shaashada la socdo ama barnaamijka xulka madadaalada ku xulan runtii aad buu qiroonayaa oo anagii markaasii qosolkii iyo farxadii markaasii meel bay de aan iska soo dhignay aad iyo aad daawadaha aad baan ugu mahadcelinaynaa Cadnaan oo markaasii isaguna dhinaca muuqaalka habeenimadan caawayna ugu sugan
بل قبل قبل كي بيجوا شركة دي عن سوق بل هذا دين على الله ليه دين عن كبل هذا ما بقرنا يوم سوق بوا سوق بوا بحويان إن واحد لقوا كرتاسة سوق كلا فاضي من مركز هيك توقف كرهم تين حريص طلع إذا مير كده مغني يا كشرو مركز عادي كرفتر كاجون تكون هاد سنت هاي وأنا البردت كأول شيء جينا أنا جوينا كده قلنا ما أنا هاي absolutely وأنا إنه كده قلنا وقت كنا ولي إن هذا ببل شركة عصي وحن كدوني أنا حبت الرواية ده عمر كاسي ده كده أنت قامة ده كسانو قطعي أنت قيرة سنيد أيه لو ده جن بندوني حبت الرواية ده مركز أنا كده بجيو وحلا الرواية ده إيجا قدومه داو شعبان داو شعبان الله يجابي تدكي بادر كيسايو إسكا قبيه قبيه قاني كاوو حيستي الدوية ده مركان قبيه آو وابا قبيه ياباني وما علي وما علي هو هدي قوريه كاقلواد قبر لها صودو حدل كيو عنايا هديها كورا ويدو كوما دونيسو امشكولة دولاه بلاية الله وبلاي يوم يأتي كبري ورلي دوي كان كي مودو أتي كبري ورلي داي كان كي مودي الرسول الله وتبعان ولا وليد تاتاسو وبلاي هو بين هدو هبين كودمو هود إلا شو كل ما دو هدي شو ما يهلاكيو أنو هو يسونا وعناي وين فيلا لين برتاسو كوكر غرايا ولا يجد تكب حالك سوكر غرايا وحب هذا الكوي لك قد بينا وحب كسو قاب شيء أيام كسو قاب شيء وحب هذا الكوام نين كايقا نين كاقب يا أسان الدنيا دورنا بوحيت هذا قاب يا كايقا وارتلو قولا داني لابا لانتايا اتني قولي قاكا تاقين معنى هو إلا اسمع النافع من فرهين ومبيي كانين اسكي وقان دوراي إلا قد بينا وحب كسو قاب شيء بان كسو قاب شيء حقا قاب يقعيدي وحي ستامتش وايو تدب حاليا بلوك ما كه الله. إن هذا الرواية ده كه قصر كبدن خالد وين تاكل قصر نقول. إن بل ت وحن أنا أذا من أذا بيحسي برامج كونو جب جبيه هاي. أو حن لا أو خالد بكيل الشيء كون كيس آت كه حسابنا. وده أو. هكلا وده أو. إن قصدنا قراءة عن حسابه أنا قصر لي أنا مصيبة. أخي. وهو يرنتي إن نلاشوا فادموي سيدم وده أجن هيبة والله بو. والله بقى أوه إن عكستوت كأكتب الله بهم بيتاعي أبسط صدق مقول في رصاه إن وحويا وح كتابه والله بقى يا مالك على بعدي يكون كويج بالشركة عقب في رصاه والله بلا والله لابا عندوت سانكي والله بطلة لا الكه على هذا هراء والله بمرة كيف يقدر يصير لك وقيب والله أي بلوه ولا كلام إنسان إن نلاش أنا وأنت وفرحت يمرق إن شنو يعذب إلهي كوي كولي استهرت عينا جاي رأي في آخر ربع إن نحسوس إنه وإن قص الكون كوبد إن ندت كما هي وإن نوحي لها كل دوين أبسلوت إن لو ذاقنا درين كله كوده كعينا ينا إن لو ذاقنا وضروري أبسلوت شيء كذا كحبته إن شاء الله ورتشيني ندا وضياشنا إن الشكوين كاسو كلام مركان لو ذاقنا يكو كل واحد وجهي سبضم بع إن شاء الله إن بل وحن هي هالشيء كون مركاسيس له هي أد جب جبي سيد أو أنكو صاحب دانه وحقيقة رئيس صدري محمد عبدي وحد شو قام قال هذا شبوتي تعود هاد بنقول مهد علينا إياه إنه ما بقى أنت كحولن إيه شبوتي مركب رام مش كحول كم هذا دار هذا شكوين كلا دوم بنا جسوا قاله أرد بنقول إني كم هاد علينا ناك قب قال شد حول كم هذا دار هذا شيء كذا نه سدنا يود عسا نوالن إن أيابا وح ميل لقد وين يدتك ميل قبكي هو على سكلتك ها بل هاي هاي شيء كذا نايا سان نقصو قاعدي وها قاعد مركا وددت وقو هذه الشعر على دقف كقرآن الصارو عند القرآن كيس كده وينو ها ده بدنا نن يرح عنو السنة يا أيها بقى وحلو جي هير كحي جي عمركاسي ودد وشو قاضي ودد ده ودد كده وينو قرآن صار ها هاي ده بدنا نن كمير كوسي ده ويمي كبر أيها يدنا سيدو كله حنوسنا ساعتين ميمشي. هاي هاي. طب هذانا قبل دي يومين كي حنوسنا أيها بقى قار دلنيارا دلنيارا ده مري هذه شراء لك كفت اللي جموعه. أدي أدي. مرقول بوسك كفت معنا ودوسك حرام استان وحه ده دلنيارا ما ده ديات حسوس تكو كفت مجتة ده مكقة شراء سمر كقة. وها جاكي. طب هذانا واحد عضي ولا كفت مريح كلان قبل هسا حنوسنا سه إن وحدوني سام كلان صاره. een way yarahan san saay quraanku akhriyo haday gabadha haysa quraanka kulanaato oo ku guurinina hoos baa way gudigan hadalka ha waa ciyaar yar oo ku guuray soo dhigay ha dabadeedna ninkii xanuusanayay
كبار حنوسني سيكدرانو وكنو يمي هاي تنا قران شعب رود سايسكو حق وري حق انا لله ايوه دقاك اخري اي تمنى دلبدي قفي ولا مركي دبي اسلامي ولا كلا قبطو تلو دد ولا وانا حنوسني اه هي دبدنا مركي لا كلا قبطي بو نينكي سكتي كو عرره ها ديبو اتغي واي كبار ان هلكي جوجتو مرا هيركود بايدنا ديبو كحستاي واي ايان كدي بو كسو نوقدا هيركي هاي تنا وحاركينن اهد قروح بدنو فديدا غوريو ان تارتي فديدا ku dhigay gabadhi lawan xanu sanay inaali iska qabsaday bad walaga furfura markii tan baadir laga furfuray isaytiro heeday maxaa ku sameeyeen lawan waalano yeelna maayay de gabadhi gabadhaadi ma aha ee siintina ku qaflantayday ee markaa sheekadu intaas ayay nagu soo gaadhay ee daawadahan aad baan ugu mahadcelinayna Khalid waxaan xaaladood saasay ku caakirnay aha iskala dumilatan laba hay u mahadsan yahay insha Allah ta'ala u mahadcelinayna mid kamida daawadayaasha television ka star ee ku sugan magaalada Djibouti caasimadda wadanka Djibouti runtii sheekada gahale ee qosol kalaana insha Allah ta'ala inaga furfurta sheekada yar waniga mahad celinayna in waxaan guwaabinayna sidoo kale in la ilaaliyo daryeelka dadka dhimirka qaba waay masuuliyad ba faadmo ee saaran haanteenba inaan ku ciyaarino ayna lugoyno waxu sheegno waxa wanaagsan haday markii wax khair la farilay wax laga yaabila khairka in ku dhigla aadiyad aadiyad marka waxa weeyaan insha Allah ta'ala halka qayb qaato meel kasta aad joogtaanba daryeelka dadka dhimirka waay Ilaahay subhanahu wa ta'ala duxiskiisa ka qaadin inagu eegaya intaana intaas in subhana in dadka kala duwan ay ku xilan barnaamijka inuu sheegina in sheekooyinkan faadmo runtii ma aha uun waxaan gudbinaynaa dadka u gudbinaynaa waxyaalaha aan dadka kaga qosolinaynaa runtii balse waxa weeyaan waxay tilmaamayaan mid waliba meesha ay ku dhamaataa wax bulshada dhixyaala ayay ku saabsan tahay inaga oo wixii marka bulshada dhixyaalay way gelinteedina halkan dadka u sidna markaasi la wadaageyna in daawadayaasha kala duwan ee barnaamijku waynu gabagabeynaynaa san filan sheekada ugu dambeysay markaasi ku soo gunaanadnay in daawadayaal barnaamijka ee markaasi waxa uu idinkii imanay magaalada Burco ee Khalid baan markaasi barnaamijki anagu markaasi aan toddobaadkan marti u ahayn sidii hore aan idin sheegnay haye Khalid daawadayaal gabi ahaanba intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka xulka madadaalada telefishinka caalamiga Star TV oo badiba idin ka iman jiray magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland xarunta ku leeyahay TV go balse toddobaadkan idin ka imanayay xarunta telefishinka Star ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Tugdheer barnaamijka waxa la socodsiinayay anigoo Khalid Bakayle sidoo kale to Fadmo Ismaaciil Fadmo Riyad oo alaaba barnaamijka si toosa idin ku soo gudbisa in xagga farsamada in waxa idin soo gudbinaya barnaamijka aan Cadnan Ismaaciil iyo sidoo kale to Osama sidoo kale to dhinaca kamaraduhuna waa Cadnan Ismaaciil iyo sidoo kale to Osama xagga baahinta ee barnaamijkan waxa u qaabilsan engineer Cabdi Rashid amhaan ba intii ka qayb qaadatay barnaamijka tabintiisa diyaarintiisa iyo soo diyaarintiisa waxaan idin kaga tageyna salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh